iskuulaadka maanta halkani ku tartamaya wajiga labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxay kala hayeen Sooyaal iyo sidoo kale Roodatul Culuum. Iskuulka Sooyaal waxaa la weydiiyay 7 su'aal, waxay ka jawaabeen 5 su'aal, sidoo kale waxaa ka faa'iideysahan ugu soo wareegtay 5 su'aal, waxayna ay ka jawaabeen 3 su'aal. Marka dhibcaha rasmiga ay heleen su'aalihii 7 waa 10, ka faa'iideysiguna waxay ku heleen 3 dhibcood. Haddii aan u gudubbo dhinaca iskuulka Roodatul Culuum, iyagana waxaa la weydiiyay 7 su'aal, waxa ay ka jawaabeen 2 su'aal, sidoo kale waxaa ka faa'iideysan ugu timid 2 su'aal. Marka la eego dhibcaha ay heleen su'aalaha 7 waa 4, ka faa'iideysuguna midna kama aysan helin. Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Maali Yuusuf, waxaan ka socdaa iskuulka Roodatul Culuum. Runtii halkan waxaan ka dhacay tartan aqooneed u dhexeeya labada iskuul ee Sooyaal iyo Roodatul Culuum. Walba ay guusha naga raadiro iskuulka Sooyaal, laakiin Soomaaliya waxay ku maamahdaa ciyaar waa geli dambe. Marka haddii maanta ay tahay maalinta ugu horreysa wax walba ku dhaca, waxaa la yahay tusaale ka sii qaado. Haddii aan maanta guul dareysano, insha Allah berri aan guuleysanayna, wax walba maxay leeyihiin dadaal. Maanta waxaan ogaanay meesha aan ka jilicsanahay, waxaan rajeynaya in meesha badiso adkeyn doono. Dadka inta ka bixi doonaan haddaan dhegeystan, waxaan ogaa doonaa iskuulka meesha ka jilicsan yahay, meesha waan adkeyn doonaa insha Allah. Bismillah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sooyaal. Runtii maanta tartankana dhex mara annakay walaalahayn ee Roodatul Culuum aad baan ugu faraxsannahay. Runtii haddaad guul gaartana maahan inaad haryahmeenba guushaas gaarayso, waa wax jirta walaalahayn. Guusha aan gaarnay waa ayagoo guul gaaro kale waaye. Guusha ay Sooyaal gaareen waa guul ay Roodatul Culuum gaareen. Aadan ugu faraxsanahay inuu dhex mara tartan aqooneed. Runtii waxaa wanaaga inaad aqoonta soo bandhigato walaalka ay adiguna aqoon isdhaafsatiin. Waa noo isbarasho, waa kulan dambana waa arki doonaa insha Allah. Inaan guuleysan doonana waa rajeynayna, ayagana guulaa sidoo kale u rajeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daandiyaasha tartanka oo ah telefishinka Som News iyo taabigeliyaasha tartanka oo ah Somtel ama baalkii sheego Dabshiil Group, iyo qoryaha soo diyaariyay tartanka wanaag mawaadka aan ku tartamayno oo ah Jaamacadda Al-Cimra. Dhammaantiin waxaan leeyahay adba maasantiin, guul wanaagsan.